halkan waa dunida 24 aad kala socotaan wararka caalamka iyo Soomaalida. Waxaan halkan idin ku soo gudbinaynaa warar la xiriira deegaanka Soomaalida iyo kan caanfarta. Waxa kale oo aan soo qaadan doonaa shirka qoomiyadaha ee ka socda magaalada Diridhaba oo isagana aan halkaasi 29ka Hidaar lagu xusayo aan ku soo qaadi doono iyadan. Meel walba joogtaan waxaan idinka codsanaynaa inaad saaxiibadiin la wadaagtaan muuqaalkan si uu dad badan u gaaro. Si gaar ah wararka la xiriira deegaanka Soomaalida waxaan soo qaadan doonaa deegaanka caanfarta iyo shirqoollada uu ku taragashan yahay ee uu soo maleegayo shacabka deegaanka Soomaalida xilli ay hub aad u tiro badan ka heleen dagaaladii ugu dambeeyay. Waa 8-da bisha 12-aad ee December sanadkuna waa 2021. Ku soo dhawaada mar kaleeto muuqaalkan oo aan arrimahaasi kaga hadalay. Muuqaalkan ku horeeyay oo aan kaga hadalay xaaladda iyo weliba ee diyaar garowga ballaaran ee ay ku jirto caanfartu, dadka qaar oo ka soo falceliyay saaxiibada nagu xiran waxa ay dhammaantood u arkaan in ay tahay mid xilligan la taagan yahay aan sax ahayn, oo weliba uusan warkaasi war hadda cusub oo jira uusan ahayn. Laakiin waxaan xaqiijinaynaa in haddii aadan hadda aaminin lafteeda, aad maalmo kadib xogta aan hadda kuu soo gudbin doono aad si toosa ama aan kuu soo gudbinayno aad ogaan doonto waxyaabaha soo baxa ee dagaal hadda ma socdo. Xiisad labada dhinac oo hadda lays xor fadhiyana ma jirto, laakiin qorshaha caanfarta iyo diyaar garowga iyo daabulka ay ciidamada ku soo daabulayso deegaanada xadka ku yaalla ee gobolka City xadka la leh waa mid xaqiiqa ah oo jirta. Kulliina waa war soo bixi doona oo keliya kuma ekaan doono halkan ee warbaahinta kaletana waad ka arki doontaan, sidoo kaletana way soo bixi doonta. Waxaa kaleeto oo meesha ku jirta haddaba qodobkaasi ayaa waxaan rabnaa inaan xogaa faahfaahina ka bixino kadibna iyadana hadduu ilaahay yiraahdo aan arintaas la xiriirta deegaanka Soomaalida gaar ahaan magaalada Diridhaba iyo kulanka ka socda aan ku horeyno. Kulanka ka socda halkaasi waa midka qoomiyadaha oo sanad walba xilliyadan oo kaleeto laga xuso halkaasi, wuxuuna micnaheedu tahay maalintii ay xurriyadda iyo weliba ismaamulka heleen qoomiyadaha deegaanka Ethiopia ama guud ahaan waddankaba ku nool, oo ay ka mid tahay xuquuqdooda ismaamul, ay ka mid tahay luuqadaha, ay ka mid tahay in ay iyagu dhaqamadooda iyo waxyaabaha ay gaarka ku leeyihiin ay ku dhaqmi karaan. Waxyaabahaasi oo dhan waqtigii ay heleen oo ay deegaanadu ee arrintaas iyada ah ku guuleysteen ayay tahay xilligaasi isaga. Waxaa dhammaan qoomiyaduhu isugu yimaadaan hadba meesha markaasi loo cayimo oo ay halkaasi ku wada hadlaan arrimaha markaasi jira iyo weliba xaaladaha guud iyo waxa jira layska wareystaa si guud deegaanka iyo guud ahaan waddanka Ethiopia. Waxaa halkaasi ku sugan madax kala duwan oo uu ka mid yahay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, waxaa ku sugan oo kaleeto gudoomiyaha aqalka federationka oo deegaanka amxaarada kasoo jeeda, waxaa kaleeto isaguna ku sugan madaxweynaha waddanka Ethiopia oo iyaduna halkaasi joogta, iyo madax kaleeto. Waxaana lagu soo bandhigi doonaa dhaqamo kala duwan iyadoo oo inta badan kulankan waxyaabaha lagu soo qaaday ee lagaga hadlayo xilligan ay ugu badan tahay arrinta la xiriirta dagaalka waqooyiga Ethiopia ka socda, dhibaatooyinka ay TPLF ku haysay waddanka Ethiopia, iyo waxyaabo kaleeto la mida oo aad moodo inta badanba in uu hareeyey dhinacaasi arrimo la xiriira oo waxyaabaha ay soo qaadayaan ee ugu badani ay tahay middaasi iyada ah, dhinacyaduna dhammaan ay ka wada hadlayaan arrimahaasi iyaga ah ee qoomiyadaha iyo isdhexgalka iyo waxyaabo kaleeto oo la mida. Marka aan fiirino Hidaar 29-keeda, saan hore usoo sheegnay waa maalintii qoomiyaduhu ay heleen xuquuqo ay ka mid yihiin luqadaha, dhaqanka iyo deegaan u madax bannaan, iyada oo la aaminsan yahay oo waxyaabihii lagu soo qaaday kulanka ay ka mid tahay in TPLF arrimahaasi oo dhan ay marin habaabisay oo sidii loogu talagalay si aan ahayn ay arrimahaasi iyaga u maamushay ayna u qabatay. Haddaba kulankaasi oo madaxda kala duwan isugu timid, inta badanna arrimaha laga hadlayo kuwa aan kor ku soo xusnay ayay. Aan u soo laabanno qodobka la xiriira caanfarta.
anfartu waa qoomiyad markii la fiiriyo waddanka Ethiopia qoomiyadaha ugu yar ayaa ka mid ah deegaanka Soomaalida iyo kan Tigrayga iyo Oromo ayaa xuduud la leeyihiin marka la fiiriyo anfartu waa niman dhaqan ahaan markii la fiiriyo Soomaalida dadku ay ugu dhow yihiin ah deegaanka ama guud ahaan waddanka Ethiopia markii la fiiriyo Djibouti dalba Soomaali kala dhaxeeyo oo waddanka Djibouti iyaga iyo Soomaali ayuu ka dhaxeeyaa anfartu marka waa niman muddooyinkii u dambeeyay saan idinku sheegnay barnaamijkii kan ka horreeyay waxay aad ugu xeel dheer yihiin dhinaca munaafaqada siyaasadda iyo la dhaqanka cido kala duwan iyo weliba dhinacyo kala duwan iyagoo dantooda ka fushanayana in ay wax walba dhinacyadaas iyaga u sameeyaan ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abiy Ahmed Cali isagoo xaaladda maanta haysata aysan haysanin waxay ku guuleysteen in ay ka dhaadhiciyaan warar kala duwan oo mala awaal ahaa oo ay ka mid ahaayeen kuwii ay deegaanka hore ugu la wareegeen ay ka mid ahaayeen kuwii hadda dagaalada ugu dambeeyay dadka ay ku dhibaateeyeen oo ay warar aan jirin oo waa shufto waa niman kan ah iyo xabaan micno lahayn ay deegaanka Soomaalida ka sheegayaan kadibna intay iyagu dhibaato ku geystaan waxaabaha kale ku xeel dheer yihiin bay ka mid tahay in intay ku dilaan haddana ay kaaga horreeyaan dowladdii oo intay ordaan ay qeylo dirsadaan oo kuwooda Addis Ababa jooga ay si fiican uga dhaadhiciyaan dowladdii in iyagii la dulmin hayo iyagaana hadda ku dilay oo ku dhibaateeyay oo shacabkaaga iyo maatidaada iyo maxastaadiiba wax u dhimay waa arrimaha ay ku xeel dheer yihiin waxaa kale oo yaqaanaan in ay cid walba kula daartaan Tigray dagaal bay hadda kula jiraan markii hore to Tigray hoostay kala xiriirsanayeen waxa la aaminsan yahay marka inay amhaar dhinac kala xiriirsiin oo waa tii lacagaha u geynaysay markii ay shacabka garbiciisi ay leenaysay xasuuqda waati iyadu lacagaha u geynaysay amhaar Romana ay dhinac kale to kala xiriirsan yihiin nin walba marka goonidiisa ayay waana sida kulka ay qoomiyado iyo waddan federaal oo la isku dhex nool yahay noocaas loo baahan yahay in aad u dhaqanto si siyaasadadu ay u badbaado dadkaaga iyo deegaankaagana aad u badbaadsato laakiin arrimahaasi iyaga ahaa inta badan waa kulkii dhinacyadan inaga iyo iyaga oo kale oo ama Soomaaliya canfar isu yimaadaan kulankii hadda ugu dambeeyay oo lagu wada hadashinay si cad bay u diideen wada hadalkii iyo waxyaabihii masalixda dawladda federaalka ayna si toos uga diideen xilligaas iyada ahayd ma aysan haysanin fursadaha maanta xukuumadda Abiy Ahmed ay ka heleen iyo golaha wasiirada ay maanta ku leeyihiin sababtuna waxa ay tahay markii la fiiriyo gudoomiyaha aqalka federation-ka ay heleen markii la fiiriyo sidoo kale to wasiirka dhinaca nabadda oo ay heleen kolka la fiiriyo wasiirka dhulka oo waxyaabahaasi oo dhan de waxay noqonaysaa wax ka bedelan wixii horeeto ee shalay ay haysteen marka iyagoon shalay intaas haysanin baa waxay sameynayeen waxyaabihii aad wada ogeydeen ee dadka shacabka ee deegaanadaas ay ku xasuuqayeen waxaa intaa u dheer dagaalkan ay ka faa'iideysteen oo ay heleen hub aad u tiro badan oo noocyo kala duwan oo hubkii dowladda federaalka Ethiopia wadamada caalamku siinayeen iyo kii ciidamada militarigaba intii ciidamadooda gaarka ah ee maleeshiyaad hor laba lagu taxay la yiri iskaga celiya TPLF oo TPLF kula dagaalamayeen inay TPLF la dagaalameen waxay kaga bedesheen Abiy Ahmed inuu hubeeyay oo qalabeeyay oo sida hadda idin muuqata sawiradan waa madaxweynihii deegaanka Canfarta iyo mas'uuliyiin ka tirsan maamulkiisa oo soo bandhigay hubka la siiyay iyo waliba awoodooda waxyaabahaas iyo wax la mida marka ay kula soo aadaan adiguna aadan ka warqabin talagalkooda ugu weynna maalinkii hadda ugu dambeysay kulankeena ay ka sheegeen in ay garbaciisi iyo candhiitu iyo candhuufta iyo waxan waa halkeeda laakiin gobolka City inay aaminsan yihiin in ay qaataan adigiina marka aadan dhuruuf iyo arintaas uusan kugu jirin iska baraadlaadah waxay ku tusinaysaa in maalinba maxasta meel laga qandhuufto oo lagu dhibaatay taasina dhowaan oohin waxba tari mayso xilli dadkii tagay wax nafla ay ku tari ma jiray inta ka horeysa culhurti hub la haway Soomaalida ku maamada iyo dadku u baahan yihiin in ugu yaraan bal meelaha xuduudaha la iska adkayo dadka shacabka ah ee deegaanka la difaaco weliba dadka gobolkaasi ku nool iyo deegaanadaas hore dhibaatooyinka kala duwan laakiin waxaan anagu xaqiijinaynaa xuga aan helayno xaqiijinayna ognahayba waxay tahay in ay abaabulkii u dambeeyay canfar ku jirto meel uu la gaaraba in
dagaalkan waqooyigu uu saameyn doono hadda u yarkaadinayaan iyo inay hadda bilaabayaan iyo in ay mabda' kaleeto oo isbeddel ay la iman doonaan iyagu iscelin doonaan iyo in intaan inagu ka hor tagna ay culays intay naga arkaan ay noqonayaan intaas midna xaqiiqadeeda ma taallo oo ma hayna hadda ma xaqiijin karaysay noqon doonto laakiin waxaan xaqiiqadeeda iyo xogteeda anagu haynaa in abaabul noocii u dambeeyey ay wadaan hubkan iyo sawiradan idiin muuqda hadda ayay soo bandhigayaan dowladda federaalka ethiopia ayaana siisay wuu hubeeyey abiy axmed waxay kaga beddesheen inuu dagaalka la galo waxay kaga beddesheen saldhigga magaaladooda ee caasimada ee samara inay noqoto meelaha diyaaradaha droonku ay ka duulayaan ee ay ka dukhaynayeen TPLF iyo buuraha waaweyn ee deegaanka amxaarada intaba ay ka garaacayeen inay noqoto waxay kaga beddesheen in uu markii u horreysay ee adisaba uu kasoo duulay uu yidhi dagaalkan galaya intuu deegaankooda kasoo dego uu dagaalka halkaasi kasoo bilaabo maalmihii u horreysay oo dhan furinti uu ku sugnaa ay ahayd deegaanka canfarta waxyaabahaas oo dhan waxay ku doorsadeen in ay ka helaan taageero abiy axmed wayna ka heleen adigayna kugula soo noqonayaan adigiina war uma haysid waxa meesha yaalle ee laga hadlayo ayaa midaasi ah marka ha dheeraato ha dhowaato ha dhaxayso waqhti ay noqotaba canfar abaabul aada u weyn oo dhinaca deegaanka soomaalida iyo gobolka city kusoo wajahan ayay wadaa maantana waxay haysataa fursadeedii oo way kaa fursad iyo jaanis roon tahay guud ahaan marka la fiiriyo xilligan sida ay xaaladu tahay marka midda aan baraarujinaynay een dadka u sheegaynay waa midaas iyada ah ee dadka deegaanadaas inay isku tashadaan maleeshiyaadkooda ku tashadaan aynan iyaga oo baraad la dhibaato mar kaleeta ku imanin bay ahayd waxaan ka digaynay waxaase laga yaabaa maalinaan maanta ahayn inay xaqiiqadeedu soo baxdo xogtaasna waa xog aan ugu talagalay in ay isbeddel ku samayso deegaanka iyo dadkiisa iyo gobolka gaar ahaan dadka ku nool intaba tan iyo kulanti dambe waa dunidoodin la nabadgelin.